madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed siinaayo oo ay weheliyaan suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga waxa uu xaaj cabdi xuseen cabdiwaraab oo muddooyinkii u dambeeyey u jiifay xanuun ku booqday gurigiisa halkaasi oo uu qoyska intiisa kalena ku soo booqday xaajiga oo aan waqtigan taali karaynin ee kicid ayaa madaxweyne axmed maxamed siinaayo salaan gacanqaad ah ugu fidiyey goobta uu jiifo oo kala wareystay xaaladiisa iyadoo kadibna madaxweynuhu alle uga baryay xaajiga inuu caafimaad siiyo isla markaasina uu madaxweynuhu halkaasi ku gaadhsiiyey kaalmo uu ugu talagalay in lagu daryeelo xaajiga xaaji cabdikariim xuseen cabdiwaraabe ayaa geestiisa uga mahad celiyey booqashada uu ugu yimi madaxweynuhu isla markaasina waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ku sifeeyey shaqsi wanaagsan qiimo weynna ku leh bulshada dhexdeeda isaga oo geesta kalena xaajigu alle uga baryey ee qaranka soomaaliland nabad iyo horumar mas-uulka xilka ka dhexlayana uu ku duceeyey inuu ka dhigo alle madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed siilaayo oo kale kubanimadeenana mid barako leh afiyo caafimaad allah ina siiyo mararkii buka ee muuminiinta ah kubanimada allah inuu nageeyo ka ku bedelo adigoo kale allah ka dhigo sharaf baad kaga sigaysaa aakhirana sharafka allah ku siiyo adiga iyo annagoo afiyo caafimaad allah الله يخليك إلى خيرك سي إلى عافرك سي إلى عافرك سي آمين هذا أنت قول إيش سأل الله كير ما درك لم يدبرك الله إنه غير عيلي قادم في عيلي آخر والله إنك كرير سبحان ربك إلى عافرك سي هذا كنا إلى عافرك سي marwada xaaji cabdi xuseen cabdiwaraabe ayaa iyana geesteeda uga mahad celisay madaxweynaha booqashada xaajiga iyo guud ahaanba qoyska reer xaaji cabdi ilaahay idinkiisa waxaan inoo bareeyaa sida aad noo soo booqateen malaa'igtu inay idiin soo booqato madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booqashadauna soo booqday malaa'igaa ilaahay inay booqdaan insha allah bismillaahi kariim innagana intifaac iyo khayr ilaahay ina siiyo doorashada doorasho xalaalaho xaqa ilaahay uu inoogu siiyo nabadgelyo caama ilaahay uu inoogu dhammeeyo idinkana booqashadaana soo booqateen jisaayigeeda ilaahay ha idin siiyo suldaanka guud ee beelaha soomaaliland suldaan maxamed cabdilqaadir iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdilaahi maxamed daahir cukuse ayaa iyaguna goobta hadal kooban ka jeediyey madaxweynuhu wuxuu soo booqday xaaji cabdikariin xuseen ilaahay raallaha ka ahdo oo in muddaa xanuunsanayo dhulyaala ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadkiisa u soo celiyo maanta madaxweynuhu soo booqday xaaji cabdi xuseen oo xanuunsanayay muddadii imika ugu dambeysay labada saddexda wiyeer ahayd wixii kaalmo ah iyo wixii caafimaad ah iyo wax kastana diyaar buu leeyahay weligay allahay ma arag ilaa aadan cadowa soo taagna madaxweyne ishantkiisa ugu yimaada guriga ku soo booqday iyo shacbigiisa arintaas madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya madaxweyne dadkaaga waad ilaalisaaye allah ku ilaali xaaji cabdi xuseen cabdiwaraabe ayaa ah xubinta ugu da'da weyn xubnaha aqalka guud ee jamhuuriyadda soomaaliland ahna shaqsi qiimo weyn iyo meeqaam sare oo taariikhda ku asteysan ku leh mujtamaca soomaaliland iyo soomaalida kaleba iyadoo xilka caaqilnimo loo calaymasaaray sannadii 1930kii rubucii hore ee qarnigii laga yimi ee labaatanaad xilkaasi oo ka dhexlay walaalkii oo wakhtigaasi dhintay sida uu igu sheegay waraysii wakhti hore iyadoo dhowr iyo 80-kaasi sannadood ee ka dambeeyey ee wakhtigaasina oo xaaji cabdi xuseen cabdiwaraabe door muuqda ku lahaa nabadaynta walaalaynta iyo soo jiidka bulshada halka uu 30kii sane ee ugu dambeeyeyna hal door ka tirsan oo ka dhex muuqda uu ka ahaa guurtida jamhuuriyadda soomaaliland xaaji cabdi xuseen cabdiwaraabe ayaynu dhammaanteenba alla uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo